xaaladda amniga dalku wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhageysteen. Kalfadhigii 78-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa maanta ka qabsamay qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Shirka ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobollada Bari, iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee dalka ee waqtigan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaayin Axmed ayaa golaha iyo madaxweyne wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaayin Axmed ayaa warbixin la xidhay xaaladda ammaan ee waqtigan ee dalka lagaga dhageystay kalfadhiga. Shirka golaha wasiirada oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Salabaan Yuusuf Cali Koore, aana sidoo kale afhayeenka xukuumadda Soomaaliland. Marka ugu horeysa, kalfadhigii golaha wasiirada ee 87-aad oo saaka ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaalo fara badan baa lagaga hadlay. Waxaan rabaa inaan siyaare u dultaago qodobada ugu mudan. Marka ugu horeysa, waxaynu muwaadiniinta reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ba ogyihiin in xaaladda abaaruhu ay runtii meel adag marayaan. Golaha wasiiradu isagoo ogsoon, isagoo runtii si dheer uga waxay uga wada hadleen xaaladda abaaraha dalku meeshu maray. Madaxweynuhu wuxuu hore ugu dhawaaqay guddi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay ku jiraan dhammaan dadka waxgaradka ah iyo dadka wax aqoonta ah ee reer Soomaaliland iyo qayb ka mid ah xukuumadda. Hawshoodii si fiican bay u socotaa. Meelihii loogu talagalay iyo siday wax u kala daraayeenna waa shaqadii waa uga socotaa. Shaqaynta waxaa ka hadlay wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha hay-adda Netford ayaa warbixin rasmiya ka bixiyey iclaamka waxyaalihii ka qabsoomay, maadaama ay hadda waxyaalaha ugu daran yihiin biyaha iyo cuntada dadka. Ka xukuumad ahaan waxaa la isla gartay in hawsha si baaxadle loogu diyaar garoobo iyada oo lala kaashanayo dhammaan cid alla cid ay arrintaasi khusayso iyo ummadda reer Soomaaliland iyo dadka muxsiniinta ee wax bixiya intaba in wixii efortisa ama hawla lama laabo. Meel fiican bayna marayaan hadday biyo yihiin iyo hadday cunto yihiin, waana la wadaa hawshaana. Halkaas ayaa la isla gartay in la sii lama laabo. Xaaladda amniga dalku, wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiiradu warbixin dheer ay ka dhageysteen, waxaa la isla qaatay inuu meel fiican ay marayso. Way jiri kartaa qof iyo labo ama kaysas iska dhacay, laakiin kays kasta oo dhacay wuxuu noqday mid la kontrolay oo sidii loogu talagalay u maraya sistemkiisa. Iyaduna dalka oo dhan, qof kastoo muwaadina, waxaan ku wargelinaynaa inuu xaaladda nabadgelyadu meel fiican marayso. Sidoo kale wasiir Salabaan Yuusuf Cali Koore oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin digniin u diray dadka baraha bulshada isticmaala ee wararka ku qora. Waxaan kelmad ka oranayaa arrimaha social media. Social media waxay noqdeen wax qof kasta oo bil'aadana oo muwaadina iyo ummadda reer Soomaaliland ba gurigooda ugu galay. Wax alla wixii la doonaa lagu qorayaa, wax alla wixii la doonaa lagu sheegayaa, qof alla qofkii la doonaa sidii la doono loogu mu'aamaradaynaya. Ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay, marka warka aad ku aragtaan cidina yaana yaqiinsan, qof kastaa waa wuxuu access u leeyahay shaqsiyad kasta oo caalamka ku nooli waxay rabtay ku qori kartaa. Laakiin inaad ogaataan in ila xogogaali warkaasi ka soo baxay, inaguna dad muslima ayaynu nahay, inaan qof muwaadina ama qof islaama cardigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa lagu xadgudbo diinteennu ma bannayn. Sidaa daraaddeed, mass media wax kastoo soo mara haddaanay ila rasmiya lahayn macnaheedu maaha run. Muwaadiniintana waxaan leeyahay aynu xogogaal dhaba ka noqonno waxyaalaha guud ahaan dalkeennu. Marxaladaha aynu hadda maraynaa waxayna ku hagaysaa marxalad runtii mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibaddu. Bilihii u dambeeyey waxaa socotaan inay dhaqdhaqaaq badan
أما دلك دبدي سهل نقطه أما داد فربضن أو عالم كأنه خدك دقة هن نقطه وحام موضع إنه أرمي بضن أوس أرمي هدي بدأ أي نكب موجن أي نيا يرفع عن إيه نيت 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 في عن إنه إنه موجين مركب قف كستور غير سمال لنا وحلاه هاي يدور هلك وحاي نقص خري إنه إنه هنكي إنه مال في عن مريه وحاله يركبها هي أكلية إنك إنا إنه نقول إنه أمد سكتيسن أمد سأمسن أمد وذا شرته أمد وذا نوراته أمد إسكفكرة أمد وهو جانسته شرعية إيه قوانين تدلك أي نقول لقنا هذا إنه أنت إنه نقول إنه أمد وذاكته وح خصب إنا إنه كهلنا وحكسته أدونستنا إيه وحكسته أي نرمنا إنا إنه قبصنا عدوا لي بنا ويسوسو كات يسوسو كنتاجسا إبراهيم شكر سي بي تي في هرجيزة.